بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دوديال ملكو دوني دعلاده كجوكتان ومركله يو ايرو تي في وبرنامجي ني تحناها كلا سوتن ايرو تي في كواسي اونتا بدن كغه هادلنو ارمها دقنكا دقالها سياسدا يي سويالكا امده سومالييد غالحان اريد كسي غالحان دلوينها ارليا اما برشدا ارليا برنامج كان وحو دبا سوخدا برنامجي هوراي وينو سو تبينيني برشدا dhaqan dhulweynaha ardiya ee ku kala filiqsan saddexda waddan ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijkan waxaa noogu magac darnay halista ku soo wajahan bulshada ardiya. Halistan ayaanu ku faaqi doonaa barnaamijkeena maanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaanu kala qaadi doonaa saddex weji: wejiga koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Intaanu u gelin barnaamijkeeda, waxaan doonaa inaan aararteyda ku horumarsado. Sida qaalibka ah barnaamijyadeennu, waxaan ugu talagalnay in aynu bulshada ku hoogo tusaalayno, in sidoo kale aynu bulshada uga digno waxyaabo badan oo loo hadoodilayo ama laac badan oo u daadsan. Hore waxaan u sheegnay inay jiraan shirqoollo badan oo loo maleegay bulshada gadogursi. Shirqoolladaasi ayay daba socdaan arrintan, waana kuwa gaamuray oo in ka mid ana ay lagu guuleystay qaar iminka iyo cod yihiin, kuwo kalena soo foolleh. Haddaba dadka ku xiran Ayro TV ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Arliya, waxaan mar walba aynu jecelnahay inaanu ka helno wixii falcelina oo ay kala kulmaan ama ay ku arkaan barnaamijyada aanu u soo tabinno, waayo falcelintu waxay muhiim u tahay sii socodka ama nuxurka barnaamijyada aanu idiin soo tabinno. Inta haddaan kaga gudbo aarartayda, barnaamijkan saan hore u sheegay waxaan ugu magac darnay halista ku wajahan bulshada Arliya. Halistaasi waxaa ku hoos laran oo aanu martabada ama magaca aynu siinay barnaamijkeennan uu yahay mashruuca barakicinta iyo saboolaynta. Xubintan waxaa la yiraahdaa mashruuca barakicinta iyo saboolaynta. Mashruucani waxa uu soo socday muddo 3 ah. Dabadeedna wejiga koowaad ayaanu isdul taagi doonaa qaabka loogu guuleystay amaba sida wax loo arrimiyey. Wejiga koowaad waxaan ku soo qaadan karaynaa dhinaca bari, gaar ahaan degmada Gabiley oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, maanta se loo bixiyey gobol la yiraahdo Gabiley. Degmada Gabiley waa degmo aasaaskeedii ay yegleeleen bulshada Gadabursi, gaar ahaan beelaha la yiraahdo Baasamaroon. Sida aynu taariikhda ku hayno, waxaa jira dad taariikh mug weyn ku leh ummadda Gadabursi, gaar ahaan inta bariga taalla. Dadkaas oo kale ah Ismaaciil Samatar iyo Jaamac Samatar. Ismaaciil Samatar waa odaygii dhalay professorada aad waa taqaanaa caanka Axmed iyo Cabdi. Jaamac Samatarna waa ninkii dhalay Allaahu naxariistay Suldaankii guud ee beelaha Maxamacse, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Jaamac Samatar iyo Ismaaciil Samatar waxay ahaayeen dadkii dhulka wax weyn ka qabtay. Waxay ahaayeen marka laga hadlayo horumarka deegaankaasi, waxbarashada, caafimaadka, dadkii ugu horreeyay ee yegleelay. In badanna waxaanu ka dhageysanay isagoo ka hadlaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar quddiisa. Gabiley, magaalada la yiraahdo, waxaa laga teliyay gabayo badan oo barnaamijyadan dambe aan ku soo qaadan doono ismarwaagii halkaa ka dhacay iyo qaabkii loo soo dejiyey beelaha kasoo guuray dhinaca bari ee deegaanada maanta loo yaqaano Arabsiyo. Haddaba Gabiley, burburkii Soomaaliyeed markuu dhacay, waxay qayb ka ahayd meelaha ugu horreeya ee ahayd yoolka ama calaamadaysna. Calaamadahaasi waxay dul yaalleen deegaanada loo yaqaano Agabar iyo Caada ilaa Bus iyo Labada Ilimood, meesha loo yaqaano Kalabayd ilaa iyo Wajale. Haddaba bulshadii Baxasamaroon ee ku dhaqnay deegaanadaasi maxay ku sugan yihiin maanta? Waa iyohooguse muxuu ku baryay? Waxaynu ognahay intii ay Soomaaliland jirtay dadka deegaanka degan in lagu hayo ducuducayn iyo faquuq, faquuqaasi oo loo adeegsaday qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale iyo qaab abaareyn ama barakicimeed. Waxaynu ognahay 350% marka laga hadlayo degmada Gabiley, dadka degan inay yihiin Baxasamaroon 350%. Laakiin nasiib darro, maamulka iyo agaasinka degmadaasi iyo inta hoos timaado waa ay ka qatan yihiin beelahaasi Baxasamaroon. Xag siyaasadeed, xag dhaqan, xag dhaqaale, xag mashaariic, intaba way ka qatan yihiin. Waxaanu ognahay
in ay jirtay isbeddelkii ku dhacay Soomaaliland in la isku lari jiray salal iyo awdal iyo gabile. Maanta carabka dadka reer gabile ee Bahasa Maroon ama dadka doonaya inay ka hadlaan deegaankaasi carabkoogu waa uu ka suulay magaca gabile. Waxaanu usoo joognay Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo magaalada Boorama ka hadlay dhibaato ka dhacday deegaankaasi in ilmo yaryar lasoo abaabulay oo ay ku goodiyeen inay carabka ka goyn doonaan qofkii laga maqla gabiley. Waa raggii yagleelay ee aasaasay ee loogu yimid ee qurxiyey ee waxbarasho iyo horumari wax walbu sameeyey dadka la leeyahay ma sheegan karaysaan. Gabiley maanta haybteeda ama waxqabadkeeda ama horumarkeeda waxaa sheegta dad gooni ah oo isa siiyey boqolkiiba boqol iyagoona marnaba u xambaynin wax wada lahaanshaha deegaankaasi bulshada Bahasa Maroon. Degmada Gabiley markaa iyo mashruuca wejigii koowaad wuxuu u muuqdaa in lagu kala baxay ayuu u muuqdaa, laakiin raggu waxaa la yidhi rag iyo geelaba hal door lagama waayo. Waxaa waxaana qaadi kara, waxaa u soo bixi kara rag ama dumar dib u soo rogaal celiya oo dib u yagleela nidaamkii halkaa ka jiray ee beelahaasi ay ku milisnaayeen. Wejiga koowaad halkaa ayaan kaga baxayaa anigoo barnaamijyadan ku soo qaadan doono waxyaalo badan oo dhacdooyin iyo sooyaal deegaanka ka dhacay iyo sidii loo maareeyey iyo dadkii dhulka degelaa. Waxaan u gelayaa wejiga labaad oo isaguna hoos imanayo barnaamijkeennan halista ku soo wajahan bulshada Arliya, xubinteenna maanta inoogu magac darnay mashruuca barakicinta iyo saboolaynta. Bulsho badan oo waxaa jira ilaa maalinka maanta deegaanadaasi marka hore wejiga koowaad kaga soo hadlay ee bariga ka soo barakacay oo qaarkood ay degan yihiin gobolka Awdal magaalooyin ka mid ah oo bulshooyinkaas aysan dib ugu noqon beerahoogii la haysto, dhulkoogii la haysto, la qaramaystay, la nidaamsaday, la agaasintay, oysan dib laakiin ugu noqon karin. Dadkaasina waxay mudan yihiin in la dhegaysto waayahooga, waxay mudan yihiin in salaadiintooda iyo cuqaashooda la tirtirsiiyo oo la tuso inay garab leeyihiin si ay dib ugu hantaan dhulkooga. Wejiga labaad ayaan u gelayaa. Wejiga labaad waa mashruuc isagana loogu talagalay in lagu barakiciyo laguna sabooleeyo bulshada ku dhaqan degmada Saylac. Waxaanu ognahay tan iyo maalintii sidaan hore u sheegay burburkii qaranimada Soomaaliyeed in dowladda Jabuuti oo adeegsanaysa dhaqaale, siyaasad iyo dadyo iyada u shaqeeya oo gobolka ka soo jeeda in mar walba lagu sameyn jiray gobolka Awdal gaar ahaan degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaado in hoos loo dhigo mastawaha dadka dhulka ku dhaqan. Waxaan soo qaadanayaa dhowr dhacdo oon doonayaa inaan xasuusiyo dadkii joogay oo laga yaabaa inay ilowsan yihiin wixii dhacay, da'yartii xilligaa wixii ka dambeeyey dhashay oo aanan ogeyn, iyo dad badan oo kale oo ku mashquulsanaa waayahooga iyo noloshooda kale. Doorashadii 2016 ka dhacday Saylac doorasho aada cajaayib u ahayd, doorasho ahayd si yacni cajaayib u dhacday ayaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo. Doorashadaasi waxay iba furtay ama idaaha ka fayday damaca dowladda Jabuuti ay ka leedahay gobolka Awdal, damacaasi oo ahaa dhul fidsi, siyaasad iyo arin hadda weligaa la dab dharigeedii dabka la saaray, laakiin maanta u muuqato inay bislaanayso oo mar dhow laga soo qaadi doono dhariga. Doorashadaasi waxaa dhacday in bulshadii deegaanka ee wadaniyiinta ee Gadoobursi ee Saylac u dhashay inay ku guulaysteen. Waxaa dhacday arami ayaa iyo orkutaallo iyo utumo ayaa lasoo faqay. Jabuuti iyo Hargeysa ayaa isu gacan haadiyey. Waxaa la istusay in dhabarka laga jabay. Waxaa la istusay in Gadoobursi loo gogol dhigto. Waxaa la istusay in la gorfeeyo waxa ka dhacay Saylac oo ahayd wax aan la filanin, waayo dowladda Jabuuti waxay ku bixisay dhaqaale badan iyo sirtoon badan ay soo dirtay oo u falcelintoodu waa ahayd in ay Jabuuti gacanta ku dhigi doonto deegaanka Saylac dadka iyada ayidsan ama taageersan. Waxaanu ogeyn in magaalada Hargeysa laga soo diray wafdi uu hogaaminayo Allaah naxariiste Xaji Cabdi Waraabe, markaasna Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa hormuudka ahaa ama joogay. Waxaanu daawanay
rag badan oo jilib culus ah oo beesha dhexe gaar ahaan beesha waqooyiga gabiley iyo hargeysa degan inay yimaadeen boorama dabadeedna odayaashii iyo guurtidii iyo salaadiintii ree odol la kulmay. Hadalkii ama hadalladii ama hawraartii halkaan isku dhaafsaday waa ay duuban yihiin. Hadallada waxaa ka mid ah, haddaan dib idin xasuusiyo, xaaji cabdiwanaabe inuu yidhi gadabuursiyow magan baan idinkaga nahay magaalada Saylac, waanu ognahay inuu deegaankiinna yahay, waanu ognahay inaad doorashada ku guulaysateen, laakiin dad walaaladeen ah oo waxaa jira aynu u baahannahay in aynu raalligelinno oo aynu xilka wax ka siino. Waxaynu u baahannahay beesha Jabuuti in aad u bannaysaan oo aad iyaga ka dhigtaan guddoomiyaha degmada ama gobolka. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee la arko deegaan Soomaaliyeed oo dad aan deegaanka ahayn la doonayo in lagu maslaxeeyo. Dabadeedna dadka hadalkaas soo jeedinayana aysan ahayn kuwii wax doonayay, laakiin ay yihiin kuwo kale oo xeelinaya wax loogu yeero Binu Hashim ama waxyaabo noocaas ah oo olog wadaag ah oo arrin mala awaal ah oo mar hore la dhisay. Raggii halkaa ka hadlay ee sida ba-an u hadlay ee falcelin qurux badan ka jeediyey ee odayaashaasi markaa matalaya waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowl oo ah nin aada u karti badan oo codkala oo runtii yidhi haddii ay Soomaaliland ku burburayso inaynu Saylac ku wareejino dadka xagga ka soo duulay, Soomaaliland halkaa ha ku burburto. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal la guntay, hadal wuxuu ahaa utun iyo xasarad cusub ku beeray Hargeysa iyo Jabuuti. Wuxuu noqday hadal aan la filayn in la oran doono. Guurtidii ama odayaashii ka soo baxay magaalada Hargeysa habeenkii xigay halkaa ayay ka huleeleen iyagoo gacmo maran. Bulshadii awdanna waxa ay runtii sameeyeen odayaashoodu wax lagu diirsado, waayo taariikhda saan horu sheegay lama arag qof deegaankiisi qof kale looga sasabayo ama lagu maslaxayo. Ololeyda deegaanka adiga iska leh waynu ku ognahay, laakiin reer hebel ayaan doonaynaa inaad iminka meesha ku wareejisaan. Ragga qaarkood oo kale ka hadlay waxay ku yidhahdeen haddaad wax u haysaan nimankiina Hargeysa ka yimidow, dee idinku deegaankiina dejiya, idinku barasaabiya ka dhiga, idinku wasiira siiya, dee haddii aad wax u haysaan weeyaan oo aad lahjecla ka qabtaan. Arrintaa waxaa daba socotay Jabuuti hadalkaasi kama aysan gamin. Waxay soo dirtay wafdi isugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo sirdoon, waxay yimaadeen boorama. Arrintii ay loogu socdeen way u suurtagal weyday, waxay u gudbeen Hargeysa. Hargeysa markay u gudbeen, arrin baa lasoo abaabulay. Arrintii lasoo abaabulay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga dhigay oday. Xilliga waxaa joogay nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Caraale Duur oo u dhashay beesha Habar Yunis, oo arrintii ahaa nin aad u hadalla adag, ku dhacna leh, kuna waayay xilkiisi. Ninkaasi waxa uu sameeyey dad badan way ogsoon yihiin oo markhaati way ka yihiin, laakiin in badan waxay mudan in la siinayo sida wax u dhaceen. Xaaladaha maanta taaganna waxa keenay waa inaan dib aan maskaxda u gelgelno ama xusuusaha maskaxda rimiya waa inaan dib u ogaano. Maxamed Caraale Duur waxaa loo diray inuu tago Saylac. Dabada Saylac markuu tagay afkiisaanu ka haynaa YouTube-kana waa ay ku jirtaa. Dabadeedna Saylac marka uu tagay waxaa loo sheegay laba arrimood: inuu la kulmo beeshii Jabuuti iyo dadkii wadaniyiinta ahay Saylac lahaa ee Gadabuursi. Dabadeedna waxa uu yiri dadkan wadaniyiinta dhulkan leh waxaa iga horeynaya dadka mudiciga ee dacwada wata. Dabadeedna waxa uu isugu yeeray odayaalshii beeshii Jabuuti. Dabadeedna wuxuu yiri waxaan u baahanahay anoo guddoomiye, anoo matalaya wafdigan hogaaminaya ahan amnigii iyo arrimaha gudahana ka socda, inaad guryihiina intana geysan ama guri ka mida guryihiina aanu wada xaajoonno. Dabadeedna raggii odayaasha ahaa waxay ku yidhaahdeen waxaan ku geynaynaa iskuulka. Dabadeedna wuxuu ku yiri iskuulka waa meel public ah oo dee arday baa joogto oo dad baa jooga, waxaan u baahannahay inaan ku garfeenno arrinka. Guryihiina mid ka mid a waa la waayay cid guri geysa. Dabadeedna wuxuu ku yiri haddiinan guriba ku lahayn Saylac, haddiiba guri ku lahayn Saylac, sideed u sheegan karaysaan? Hadalkaasi waxa uu keenay
in dowladda Jabuuti ay aad uga carooto. Waxa uu keenay Maxamed Nuur Caraalo Duur in lagu yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan waa inaad Jabuuti u soo gasho. Maxamed Nuur Caraalo Duur waa nin reer bari ah, dabcan qof walba waa la sheegaa wanaaggiisa. Dadka reer barigu waa dad laab fuyo, waa dad aan sida reer galbeedka wax qarsan. Maxamed Nuur Caraalo Duur waxa uu sheegay Jabuuti Seylac inaan Jabuuti laga xukumin, arrinta Seylacna ay u taallo deegaanka ay ku taallo. Wuu soo noqday Hargeysu yimid, Siilaanyo ayaa dib loola soo hadlay oo lagu qasbay inuu Maxamed Caraalo Duur soo diro oo uu Jabuuti keeno. Tiina way dhacday meel walba iyo YouTube-kana waad ka heli karaysaan. Hadalkiisii markuu Jabuuti tagay wuu ku adkaystay, soo noqoshadiisiina waxa uu la kulmay in laga eriyay shaqada sababtoo ah laba arrimood. Kow, markii koowaad wuxuu noqday nin shaqadiisii ku adag oo wixii dee loo doortay fuliyey, runtana ka sheegay deegaanka waxa ka jira. Midda labaad ee uu shaqada ku sheegay waxay ahayd sidee wixii aan bislaynay ee aanu karkarinay eenu intaa dhaqaale gelinay sideed uga hortimid adigoo annagaba gacanta kugu hayno. Labada arrimood ayuu ku waayey Maxamed Caraalo Nuur Duur. Waa uu nool yahay maanta, waana laga wareysan karayaa, waxaana jeclaa inuu magaalada Hargeysa joogo. Intaa waa qaybtii barnaamijkeena maanta. Qaybtiisa labaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta labaad oo ah wejiga ugu adag uguna dhibaatada badan, lana filayo inuu wax weyn keeni doono. Isla qodobkan waxaan ku soo qaadan doonaa oo iyadana muhiim ah xildhibaanada jooga xamar ee laga soo tabantaabiyey Jabuuti ee loo raadinayo deegaan ay doygaan ay ka soo baxaan. Waana arrin halis ku ah gobolka Awdal iyo bulshada Gedo Bursi. Dad aan u dhalan in deegaan laga siiyo gobolka Awdal, xildhibaano matalanaya xamar fadhiyaan iyagoo Jabuuti laga soo tabantaabiyey, weligoodna aan Awdal arkin, waa halisaha ku soo fajahan ama ku soo beegan bulshada Gedo Bursi. Qaybtaasi oo faahfaahsan iyo wejiga saddexaad barnaamijkeena dambe ayuu hadduu Ilaahay raado aad nagala socon doontaan. Waa Aero TV oo idinle, wixii tala iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajisaan aerotv@gmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.